nabad iyo war san daawada meel walba aad joogtid guul iyo gargaar eebbe ayaana ku rajaynayaa meel walba aad joogtid ku soo dhowow maracadda show barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha sirdoonka waa 11/09/2022 maalinimo axada qaybtan waxaanu ku falanqayn doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan ruushka ciidamada uu kala baxayo ukraine iyo ujeeddada uu u geynayo cirifka fog ee dalka ruushka maxay tahay waxyaabaha halkaas lagu arkay shiinaha miyuu ruushka garab istaagi doonaa maadaama xilligan uu baahan yahay masar oo aragti muhiim ah oo ku saabsan difaaca hawada ah u soo jeedisay dalalka carabta iyo qodobba kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa laakiin aynu ku hormarno jabuuti iyo dagaalada etiopia etiopia dagaalo adag ayaa ka soconaya tan iyo bishii agoosta dhammaadkeedii dagaaladaasi dib ayay u soo laabteen ciidamada eritrea iyo kuwa etiopia ayaana dagaalamaya meelaha lagu dagaalamayo iyo labada dhinac hubka isu adeegsanayaanna waad ka warhaysaan oo idinkuguma celinayo laakiin hadda isbedello weyn ayaa muuqanaya oo ka imaanaya deegaanada gobolka amxaarada iyo sidoo kale gobolka ee tigreega isbedelada halkaasi laga dareemayo marka waxa ay tahay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee taageerada siinaya kuwa dowladda etiopia ay u muuqanayaan in ay hubka noocyadiisa kala duwan ay qaateen si isaga difaacaan t p l f eritrea oo dagaalka lagu eedeynayo mas-uuliyiinteedii ayaa hadashay oo xaqiijinaya in ciidamada qeyb ay ka yihiin dagaalada halkaasi ka soconaya oo waa tii madaxweynaha ee dowladda eritrea isias afwarki uu sheegay in nabadgelyada etiopia keliya ay doonayaan t b l f na ay tahay dhibaato etiopia ka jirta hadda waxaa lagu warramayaa marka in dhibaatooyin xoogan ay ka taagan yihiin magaalada adremitis lagu magacaabo iyo dedebit labadani magaalo isu socodkoodii ayaa laga baqayaa halis weyn inuu ku yimaado kadib markii macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in bunda halkaasi ku taala la burburiyo oo labada magaalo isku xiraysay isu socodka galbeedka tigreega iyo bariga gobolkaasina waxaa lagu warramayaa in halis uu geli karaya maadaama bundadaasi la burburiyey dowladdu waxay sheegtay inay horumaro ay ka sameeyeen dagaalada aagga dedebit ka soconaya waxaana lagu waramaya in halkaasi lagu riixay ciidankii t b l f ee aaggaasi ka dagaalamayey sidoo kalena magaalada adhiarka iyo nawaaxigeeda dagaalada ka dhacaya waxay u muuqanayaan in dagaalada aaggaasi ka socda hubka noocyadiisa kala duwan la soo adeegsaday gacan sarraynta dagaalkana cid ilaa iminka loo xaglin karaa ma jirto maadaama dagaalada ay u muuqanayaan weli inay soconayaan laakiin markii ugu horreysa wadahadallo qarsoodi ah ayaa lagu waramaya inay jabuuti ka dhaceen ergeya gaarka ah ee geeska afrika u qaabilsan maraykanka mike hama ayaa wuxuu maalintii shalay ahayd adis ababa uu kula kulmay wakiilka midowga afrika u qaabilsan geeska afrika ninka lagu magacaabo olesugun obasanjo labada mas-uul waxay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa etiopia iyo dagaalada ka soconaya iyada oo maraykankana sida ugu wanaagsan u taageeri karaya ay tahay wadahadallo nabadeed oo midowga afrika qeyb uu ka yahay una dhexeeya t b l f iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee etiopia sidaasoo ay tahay marka wararkii ugu dambeeyey aan helayna waxay sheegayaan in wadahadallo qarsoodi ah ay jabuuti ay ka bilowdeen wadahadalladan waxay u dhexeeyaan labada dhinac ee dagaalamaya wafuudka kala socota waa tii maalin dhoweyd aan kula wadaaga xogta sheegaysa in diyaarad adis ababa ka soo dhaqaaqday ay tagtay magaalada maqala diyaaraddaas oo la tuhmayo in laba sargaal oo muhiim ah oo wadahadallada t b l f ku mateli lahayd ay soo qaaday goobtii sida rasmi ah loo geynay xilligaasi ma aanan ogaan laakiin hadda macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in jabuuti la isugu geeyey halkaasina lagu wada hadalsiinayo waa shirkii ugu horreeyey marka oo muddo laba toddobaad oo dagaalada ay soconayaan ay isugu yimaadaan dhinacyada dagaalamaya wafdiga ka socda dowladda etiopia iyo wakiilada ka socda tigreega waxaa la sheegay in maalintii khamiista ahayd ee xogta aan helaynay si qarsoodi ay ugu kulmeen magaalada jabuuti macluumaadka aan helayna marka waxa ay sheegayaan in si qarsoodi ah mas-uuliyiintan u kulmay ay ka wada hadlayaan xabajoojin dhanka bini aadanimada ah waxaana lagu heshiinayaa keliya shuruudaha geedi socodka nabadda markii la eego waqtigii hore ee wada xaajoojyada shuruudo adag ayaa jira oo labada dhinac ay soo bandhigeen qodobada dooda sidoodii hore ayay weli u taagan yihiin afarta qodob ee ugu muhiimsan waxay tahay saxiixa xabajoojinta soo afjaridda go-doominta tigreega balse labada qodob oo kale ee ah faragelinta ciidanka eritrea ee taageerada siinaya dowladda etiopia iyo mustaqbalka gobolka wolkeyd oo ah dhul lagu muransan yahay oo galbeedka ka xiga tigreega ayay sahlanaan doonin in is-afgarad durba laga gaaro wadahadallada ka soconaya gudaha dalka jabuuti waxyaabaha kasoo kordha mar walba barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah aad baad u mahadsan tahay fadlan like saar muuqaalka kadib aragtidaada qodobka kusoo jiita lana wadaag saaxiibadaada waad mahadsantahay mar kale inta aanan eegin ciidamada ruushka ee gobolka siberiya loo dirayo aan ka hormarino dowladda masar waxay soo jeedisay markii ugu horreysay aragti aad u wanaagsan oo dhinac haddii laga fiiriya si weyn u anfacaysa wadamada carabta
تاس او اه ان اسكوتا شنو وحن انا لان هنا ان سميسنو ميد كمي دا وبسايد يدا ارما سردون كهر لباريغا دحي ودامادا عربتا ايا سيقار اهاند وحا اوصو شعبيحي معلومات كاكو سابسن ان مدحوينها دولة دا مصر عبد الفتاح السيسي وسوجي دي كندا دعيقار كمي دا هقامياشا ودامادا قولها سكاشيق عربتا امتشيسي سيدا ان اي سو سارتان ايجا نظام دفاعيد iyo noocyada kala duwan ee hubka oo ay leeyihiin dalalka carabta laguna sameeyo gudaha dalkaasi Masar. Macluumaadka waxa intaas ku dareeyaan in golaha iskaashiga carabta Cabdi Fatax Al-Sisi uu sheegay qaarkood hoggaamiyashaas in Mareykanka, Midowga Yurub iyo Shiinaha shirkadahooda kala duwan ay waqti xaadirkan diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan carabta inay soo saartaan waxa iyaga ay leeyihiin sidoo kalena maalgelin ay ku sameeyaan. waxaa laga yaabaa marka mashruucaani inuu Cabdi Fatax Al-Sisi isaga uu soo helay una doonayo dalalka kale ee carabta inuu ka dhaadhiciyo nidaam difaaciye iyaga gaar u ah inay sameystaan marka dhinac laga eegana waa arin faa'iido u ah sababtoo ah inta badan hubka waa ay soo iibsadaan dalalka carabta wax yar oo ay soo saaraan mooyaane maxaa looga baahan yahay marka golaha iskaashiga qaliijka golaha iskaashiga qaliijka waxaa looga baahan doonaa inay dhaqaalaha ay ku taageeraan arintan dawladda masarna ay noqoto goobta lagu soo saarayo noocyada kala duwan ee gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban iyo nidaam difaaciye kala duwan oo u baahan yahay dalalka carabta mashruucaasina waxaa la sheegay inuu noqon doono mid hirgala sidoo kalena waxa tan iyo 2000 ilaa 2004 la sheegay in dawladda badan ay ka shaqeynayaan qorshahan in la sameeyo laakiin ma aanay suuragalin hadda soo jeedintaasi waxa la yimid dawladda masar dawladaha carabtan ilaa imika ma jirto wax jawaab ah oo ay soo saareen waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa diyaaradda cusub ee ruushka dhawaan uu soo saaray iyo qodobo kale ayaan goor dhow eegi doonaa laakiin aan ka hormarino macluumaadkan aad buu u dheer yahay laakiin xoga badan ayuu xambaarsan yahay qaar badan oo ka mid ah ciidamada dawladda ruushka waxay bilaabeen inay isaga baxaan dalka Ukraine waxaa la sheegay inay u jeheysanayaan dhanka gobolka Siberia oo ku yaala cirifka dambe ee ruushka ciidamadan halkaasi loo diray hadda kama qayb galayaan dagaal cusub balse sida wararka ay sheegayaan waxay isku diyaarinayaan sidii ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaal suuragal ah mustaqbalka inuu ka dhaco ciribka fog ama Siberia oo dalka Ruushka ah kaas oo dhexmari karaya Ruushka iyo xulafadiisa oo dhinaca iyo qowdaha reer galbeedka labada dhinac in muddo ahba waxay isku hayeen dhulka uu dhaxeegaago qeyraadka badan ee waqooyiga Arctic la yiraahdo ama Arctic oo ah cirifka ugu dambeeya dunida iyada oo ciidamada Ruushka muddo 7 bilood ah ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine ayaa hadda macluumaadyada qaar ay soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadii loo diyaariyay inay Ukraine ay aadaan oo dhanka xuduudaha ku sugnaa dib loo soo celiyay halkaasina loo diray maalmihii la soo dhaafay wararka soo baxay marka waxay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamadaas ay u jeesteen dhanka Siberia waati 7-aadkii hore dhoolatus xoogan halkaasii uu ka dhacay dhoolatuskan kaliya ma uusan ahayn mid la iska qabtay ujeeddo iyo micno weyn ayaa ku jirtay dhoolatuskaasi dhoolatuska military ruushka ayaa hoggaaminayay waxana ka qayb galay ciidanka dalalka xulafada la ah xukuumadda Moscow sida Shiinaha, Belarus, Hindiya iyo wadamo kale oo xitaa Syria iyo Algeria ay ka mid yihiin waxaa laga yaabaa in madaxweyne Vladimir Putin uu guudmar degdeg ah uu ku sameeyay dhibaatada tamarta gaar ahaan gaaska dabiiciga waxaa la dareemay kadib markii Ruushka uu duulan uu ku qaaday dalka Ukraine in ka badan 7 bilood ka hor taasi waxay sababtay marka in dawladaha Yurub ay isku dayaan inay ka kaaftoomaan gaaskii kaga iman jiray dhanka Ruushka hadaba dhoolatuska Siberia falanqeeyayaasha qaar waxay ku tilmaamayaan in Vladimir Putin uu ku soo bandhigayay murqihiisa kasuko inuu awoodiisa halkaasii uu ku soo bandhigayna waxa sidoo kale Ruushka halkaasii ka yaala mid ka mid ah qadadka ugu muhiimsan ee dhumaha gaaska ee Ruushka kaas oo la sameeyay 2009kii iyadoo ujeedadu ay tahay in Ruushka Shiinaha sanad walba uu dhoofiyo gaas gaaraya 39 milyan oo litir oo laba jibaaran gaar ahaan marka si rasmi ah loo holgeliyo dhuntaasi sanadka 2025 maadaama wili farsamo ay ku socoto Ruushka marka waxa la sheegay inuu ka sii baaraandagayo in halkaasii hadhow calqalad uu kala kulmo dawladaha ku hareereysan dawladahaas oo ay ka mid yihiin Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Sweden iyo sidoo kale Mareykanka laakiin waxa markaan dib u laabano Jarmalka wuxuu ka jawaabay hadaladii kala duwanaa ee Ruushka waxaana uu sheegay inay ka maarmaan oo iska joojiyeen gabi ahaanba gaaskii ay ka soo iibsan jireen Ruushka kadib markii ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ninka lagu magacaabo uu cadeeyay inay dib u shidanayaan warshadaha korontada dhaliya ee dhuxusha ku shaqeeya midna xusuusnow Jarmalka hadda wuxuu haystaa
كيد كشدال اللغو قياس الليحدان بقول كيبا كوبي او كي يبسده روشكا مركي حسابتا اسكول افسادين نواحي دريبان او اصاب بحدي اني كمارمي كريان روشكا يقاسكا كغي ايمانايا كور انتا روشكا او سين هيلين سوقيا كلا او يورب او بدريا سيدا سيدرا ديد سيدا سيوا حشالي كود واقعي اولاف شوليز هقاميا هدالكا سيجر مركا انصول لابان مركا سيبيريا وحي موسكو اي اوغوفا دي دا اهميات غارة هانيد او ادوين ما داما سند والبا شيناها سيطوسا لوغا غارسين كرايو غاسكا روشكا يدو ويليبا انا لو باهنين ان دون تاسي اي سي مرتد دلال كلا او كوي انصو شيغنيا اسلامر كانا اي كسو حرون كرايسو فا ايدا بلايين دولارا او روشكا او كهلي كرايو شيناها روشكا هاد وحي اوسو جيستا مركا ان اوسو امان كا دوميهيسا غاسكا ادو فينيه يوروبيا شينها وانامد كاميدا سببه يوكرين وغود دولي ساقو انسو دوي سنينين ودامادا غاشان بورتا ناتو هادانا سايبيريا سببتو عيدامادا اغود دلين وحي تهي ان هالكاسي ودامادا غاشان بورتا ناتا آني اوسو دوانين سيدو كلانا آن لعرقلا دينين لوماها شدال كاية دولة دا روشكا هميغا مدحوين فلادا ميربوتون أوليا انتاسي كوما كوبنا سيدو كالوحا لشيغا إنو أمري إنقاد لون آه أو اللاباد أو شدال كاقادة لغي هرقليا سايبيريا لون تاسي أو غاسكا كاقادة دون تجزيرا دا يامال لغومغا عاوو سايبيريا كاترسان هل كاسو كجرا كيدكا أو بلاران إي غاسكا روشكا يدو أجددون أي تاي إن لون تاسي لسي مرسيو منغوليا سي أي كنتون كون أو ليتر أو لبجبارن أو شدال أو غارسيسو dowladda Shiinaha Shiinahana sida sidraadeed labada dowladood ay ka manaafaan oo ay u sii dhoofiyaan Shiinuhu wadamada kale ee dunida inkastoo mashruucaasi wali aan la dhameystirin haddana Ruushka iyo Shiinaha waxay u muuqanayaan inay ka go'an tahay inay si wada jir ah u ilaashadaan qadadka shidaal iyada oo aan la dhameystirin ilaa iminka wali hada marka qof walba oo aqli leh gaar ahaan kuwa Ruushka la dagaalamaya waxay og yihiin in Ruushka uu san cadawgiisa gabi ahaanba kaga tageynin inay la wareegaan dhulka qeyraadkaasi uu ka buuxo ee waqooyiga Arctic la isku yiraahdo dhulkan wuxuu Moscow uu u yahay meel uu ku tashado qeyraadka iyo macaadinta dhexeegaagta Putin sanadii ugu dambeeyay si aad ah ayuu isha ugu hayaa dhulkan gaar ahaan markii dhawaan madaxweynaha Sweden-ga Gashanburta NATO Stoltenberg oo ku baaqay in dalalka xulafada ah ay joojiyaan joogitaanka waqooyiga Arctic maadaama dhulkaani uu yahay meel istaraatiiji ah lagu muransan yahay hadalka madaxda NATO ka soo yareeyna si kulan waxa kaga jawaabay afayeenka xukuumadda Moscow Alexander Peskov kaas oo sheegay in Ruushka uusan marnaba ogolaan doonin in wadamada Gashanburta NATO u soo dhawaadaan gobolka Arctic la isku yiraahdo waxaana uu ku hanjabay in Moscow ay adeegsan doonto awood walba oo ay leedahay si ay u ilaaliso dhulkan haddaba dowladdu sidii ciidan ay ugu dambeeyay Siberia ka dhacay markaa waxa la dhigi karaa waa furinta ballanqaadka xukuumadda Ruushka iyadoo Moscow halkaasay u dirtay inta badan ciidankeedii la sheegay inay xuduudaha Ukraine ku sugnayeen si ay halkaasay kaga dagaalamaan waxana dhawaan dowladdu isku sameeyay Shiinaha India Belarus iyo dalalka xulafada la ah Ruushka waxaan filayaa markaa inaad hadda ogaatay xog badan oo ku saabsan toddobaadkii hore sababta Ruushka konton kun oo askari uu ugu diray gobolka Siberia inaanay ahayn kaliya dhoolatus laakiin halkaasay ku jirtay fariin kale oo ah halkan ma iman karaysan falanqayntii guud ahaan qaybtan waa nagaynta tan xigta intaan ku kulmi doona nabadgelyo